بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم، ولا الله الصومالي ملة شوكتان بإله سبحانه وتعالى. إذا كان ما يلو عدي دبنبك الله كقادو عدي دن لأله وفي انت بهن الله الدقو انت بكتا الله بكسيو انت دمتي الله ونحريستو والدين تين الله ونحريستو أمين الله نوقضب نحريستو دالك دينتا دتك يا دولة نمدبا إلهي سبحانه وتعالى ينوب بادي مدو وان حنو صنع من ابناني أرق لكن ما تعرف ما تبانا الحمد لله إن صو نقض وان إن مرك كواد وحن هم بليين يا سي مج يا ماموس له نوصل لوين يا جوانكي استمدا إس إس سي مدمو أيه دول بهنته وحنا كنا قن كران وحنا كوا هان كران حدنا كوا هادين runtiin intaanan kala gurin afkaarta iyo fikradaha kala qabeen waxa qaan gaarnima ah goobnima ah dadnima ah hoggaamin ah inuu ni walba miiska saaray hankiisi iyo qabkiisi gaarka u aha midda guudna uu eegay dantoodo midaysan oo isla socotana ay xeeriyeen waxyaabaha laga la yahay hoggaam hoggaamada caalamka iyo Soomaalida ka jira dhexdooda waa inta qofku inuu garto waranu saasaan rabi laakiin ama dama aad igu haysatid waxaan ay dan guud yihiin oo aanan anigu gaar u lahayn taa guud baan xirinayaa miiskan saaray halkaas iga taala gobnimada wada hadalka iyo heshiiska iyo wax wada goynta biladeedii baan siiyay garaadada iyo isimada reer SSC absolutely biya kamadiba qodobkaas meel isa aragtidayda waad haysaan horaan u sheegay saana ugu jeclaa ma ay ahayn in degdega loo kala yaaco laakiin in la kala baxo oo SSC noqoto Puntland ahaato Somaliland ahaato federal government ina la wada hoos tago absolutely meesha loo socdo kulligeen isku waafaqsanahay taladana inuu ah taasay ahay maxaa ka jiray marka garaadada dhexdooda waad aragteen social media dib ugu laaban maayo group dani bay u olayniyeen muqdisho iyo arrankan naqola u olayneysay qolana mabda saddexaad ama madhab saddexaad bay ahaayeen waxay wateen in 17 xildhibaan cusub la doorto fiican dhinac bay u badnaayeen oo murashixiinta qaar ka mid ah bay ku daabnaayeen oo xaggaas ay u badnaayeen saddexda qolaba baroor diiq ba u taal xamar iyo arrankan iyo intii la socotay 17-kii xildhibaan oo hore inay sii joogaan bay rabeen oo ay ku darsadaan oo saa ay cidla kaga qaataan andhuuftoodii bay dib u liqeen tani wuxuu rabay inuu suuqa ka qorto ciyaalaha u diyaarsanaa markay xildhiba garaadadu yiraahdaan waxba annagu soo xidhmayno kelmaddan dambe ee ah suuqana lagama qoran karo nala kumana matalo nabana qof annaga meesheeda ka socdaana kama mid noqon karo labada xubnoodoo nagaga jira guddiga xalinta khilaafaadkana waa ka saarnay hadalkaasaa soo afjaray aragtidii dani uu watay qoladii saddexaadna ninkii kayrkii loo xiray oo soo qoyso adiguna ayaguna miiska dhigeen qodobkaas intaasan ka warnaya gobanimo hadday jirto halkaasi ka dhacday haddii muwaafaqo jirto halkaasi ka dhacday midnimo la ilaaliyo hadday jirto halkaasi ka dhacday dadka shacabka ah rabitaankooda oo la qanciyo haddii la rabo halkaasi ka dhacdo qadiyadaas halkaa ii dhig garaadadu waxay kala qabeen maamulkuna waa kala qabay oo isaguna aragtidaasaa ku dhex jirtay xildhibaanadana aragtidaasaa ku dhex jirtay khilaaf baa dhici lahaa sidaas ay garaadadu soo saareen absolutely waa haddii aad saa rabtid weydid sidaad ka badan weydid baa la yeelaa absolutely waxay ahayd go-aan dad badan ku qaraar laakiin ahaa lagama maarmaan iyo mariwa iyo meel laga aado mid la waayay waa ku hambalyeynayaa waa ku bogaadinayaa sidii la doono ayaan ugu hambalyeynayaa garaadada waxaan leeyahay madixiin haraago anoo weliba qaar aanu isla hadalnay oo iska warhayna oo mawaaqifta ka warhaya qodobka intaasaan oranay qodobka labaad ee xiga waxa weeye doorashada Puntland
بنت الله واحد كل سنة دستور يحير حير وداق أي كويين بيرو كبه بي دولة دا إمامه كبنت الله 1998 نقول ده سي لحية لحية حلوان دورتي قيب صدين وبيل بيل وقيب صدين بيل باك بحضي وإيادو كتناسو شيء قيبتي أي كل هاي بنت الله كان جورتي مامول أهانا قاري سوتاكتي وعصوها راي انتي كاري انت كلي ده موقف كودي ولي ما يبدلين وهو هيسكوها فقسيهين بنتو لان سقالي يا فرطن حلبان باو حري سقالي يا فرطن حلبان وسوبر مجورة تيجي ها فرطن يا فر ومدحوينها ريدي كري شمبا دير معنية دم حي تاي ستوسا وكفرا با دورشدها لوغ اللي كرا سيدي ده جنوري سقالي يا فرطن حلبان ودورانا يكو حيجين كودا قدوميها ودا ايو كو حيجين نديسا مدحوينة كو حيجين يا مدحوينها انتبا marka kadib shir hal isugii maada beelahaas intoodii kale isku soo haray hay isugii yimaadeen halka go'aan ka gaareen 94 kan mal kordhinaya mal la dhimaya ma intooda loo deynaya marka laga gaaro go'aan hadda maxaan u diidanahay reer walba cabasho ka qaba waxa uu haysto kuwa aan haysan waxba haysan waa jiraan marka hadii la furo khaanadaas bandora box bay noqonaysaa albaab aan xirmin او بوكي سي اولادي سي خلاف كي سي ان الحنبي كارين لانا حكمين كارين بو نقونيا دادكا ان اركيو اسي مقار كود شركو باقيا وحا ليه شركي نكباق صدا هاي يلي ما شيري كرتان داتيين اسي مدري بنتو لان ما هاي ستان قان قاهر نما سياسة ديت او اد اسوغو تناسو شان سيدا قدع دي الله سعانوت اد اسوغو تناسو شان او دينكو مواقف عددك او كلفوك كلتاقن سيدي كوي سيقاه اساسي الشركة كور ميديا إسكا جوابي ما إذن نانقارين إنا أسو تناسو شان مركا شرك آد هادا قبا غدان وحون دي بداعكو كينا يا دور الشدا دور الشدا هادا عدو مدعوين عصب هلا دورتو مامل عصب هاد اسمو مامل كاسنا تلوين يا عركتبان سينا يا وامركا كوادي إير اسنو حبا يراتي علاد فير بنتو لان إير الاسسي كان حيسا وحانچا عايلي ولال نماء هين يهيل وكدح يا مجران dad waxaan arkayaa colaad abuuray oo la kala guuray waxa kama jiraan awl ba go'aan lagu gaaray in la kala baxo oo lama maamul oo mataana oo daris la dhisto wali sidii ba heshiis lagu yahay ciidamadu bartoodi bay ku jirayaan difaaca waa laga midaysnaanaya dhaqaalaha waa laga midaysnaanaya in maamulkaas cusub oo dhashay la garab qabto oo la garab istaago oo kilkisha intay gashato buntulaanta soo socota ay golayaasha federaal levelka ay la tagto iyada laga rabaa mana aha wax bariyo looga baahan yahay in la bariyo looga baahan yahay nin walaalkii ii hiili yiri hooga laabaday qadiyadan laascaanood ka dhacday waxay soo quus waxay u quus goysay muuse bixii hore jakii qabay dulbaanta khilaafkoodan sugaya oo ka faa'iideysan doona arintaas way soo aftartay nabaday sheekadaasi tagtay waxay soo aftartay aragtidii ingiriisku la dhacdhacayay oo intaan sheegay qolay ugu buuqayaan abeen baad sheegaysaa inay run ahaydna uu firdhiyay iga markhaati furay iyo garaadadu iyadana way soo aftartay ingiriisow soomaaliya faragelinta ka daa dowladdaas caatada ah oo corruptionka markay gashay aad idinkuna ka faa'iidaysanaysaan oo aad wax ka tuurtuuranaysaan dowlad baa ka dambayn doonta ka fiican waxaa dhici doonta safaaradda ingiriiska soomaaliya in la xiro loona aqoonsado gumaysigii cadowga ahaa been holder dammana aysan sii ahaan qadiyadaas marka colaadi ma jirto ka dhaxaysa Puntland iyo SSC horey bay u sheegeen maamulku oo siciidan sheegay sida ay dadkaasi iyagu rabaan baanu kula shaqeynayna saasay rabaan waa kula shaqeynayna waa hiil iyo hoo aan haba yaraatay layska baryayn oo xaq la isugu leeyahay waxaa Puntland dhankeeda jira waa inay sii wadaa wixii dhaqaale ay siin jirtay waa inay sii kordhisaa wixii ciidan iyo magaranaysa hub iyo magaranaysa difaaca ku jiray dagaal iyo weerar cidna loogu baaqi maayo laakiin in la isdifaaco la kala ammaan helo ciddii diidan in layska dhacsho waa banaanta diinta islaamka banaysay difaacu nafsi walmaali walbalad saa darteed qadiyadaas la buunbuuninayo ah Puntland iyo Soomaaliya SSC waa la kala guuray xakama jiraan ciddii wadaana waa ciddana gaara leh wax ka jira ma jiraan mana jiri doonto insha allahu tacaala doorashadii haynoo dhacdo Puntland 94 xildhibaan la soo xulo isimadii iskalahaa saxiixa liiskoodii la shaaciyey
meel walbana ku qoran ninkay soo doortaan uunbaa ah xildhibaan guddi xallin khilaafaad oo la kala maamusho oo la kala maaragtay qaraabo iyo ehel iyo in adeerow iyo in afreedow iyo seediow wax lagaga dhammaysanayaa ma jiro. Dhammaatay sheekadaas waa dhammaatay. Xildhibaanku wuxuu ku imaanayaa isinkii wax saxiixi jiray saxiixiisa, isin kastana waxaan kula talinayaa si aan wixiisa loo maamulan marka uu qof magacaabayo ha u yeerto media yiraahda anigu waa hebel, saxiixayaasha ka mid aha magacaygu nambarkaas yahay, waxaan doortay hebel hebel, saxiixaygiina wakaa warqadaas aniga ninkaasa igu matala. Daadsed sheekadaasi way afjarantay. Ha loo gudbiyo guddiga xallinta khilaafaadka ama ciday yihiinba xildhibaano 94 oo dadkii wax saxiixi jiray ay soo saxiixeen, kuwaasina dowladda ha dhiseen. intaasaan oranayaa wabillaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.